waani xamar ugu helay cid aw ku helay ma jirto waxaan joogay qarixii ka dhacay SYL guriga ku jiray ugu soo dumay guriga ku jiray baa ugu soo dumay SYL qarixii ka dhacay joogay walaalkay gabadha luule hadda ugu soo dumay anoo socday xafiiska ra'iisul wasaaraha guriga ra'iisul wasaaraha oo socday baa hubiyay laga soo tuuray laga soo tuuray magaalada xaafadeed wardii laga soo tuuray kuwa madmadow baan hor yaacay kuwa madmadow meesha joogaan hor yaacay halka halka bartamaha ku dhaceen marxa ku dhaceen wasaaradda waxa galay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka fiila baydhabo yar orod ku galay kuwa madmadow ay difaacayaan madmadow iyaga naga horreeyaba telefoon la soo diray waxa la yidhi cilmi aan la soo ma jirtaa magaxdan kugu imanay waxaan subaxda magaxda ka quraanay igu yimaada saddex nin baa yidhi labana waa soomaali midna waa itoobiyaan isku kay sheegan yidhi isku kay sheegan waxaan cilmi allaah waa socod ba tiidahay baarlamaanka la joogtaa madaxtooyada joogtaa gobolka joogtaa haddii aad dalka ka bixi weydo wuxuu gaaray mas-uulkaada ka mas-uulbe nin la dhegdhegan way cagtida deganaan ibdo waxaan waxa waa soo buki garsa diyaaradda habeenkiina kiimaan ibdo waxaan subaxda airport-ki gaarsiin diyaaraddu maantay dhacday diyaaraddii Juba Airline waa ka haray nasiib baa iga reebay diyaaraddaasaan ku qornaa daala way iga horkacday diyaaraddaasaan ku qornaa tii dambe subaxii dambe tii dambe raaxay ee Juba markaa waxa weeyaan inagu isbax ku leeyahay waa la naxkumaa imil waa la gumaysanayaa gumaysi baa ku jirnaa markaa aqoonyaanka iyo culimada iyo oday dhaqameedku intay isku yimaadiin dhalinyarada ilaahay khayr ha siiye Soomaaliyeed ee doonaysa wanaaga iyo sharafta inay ku noolaadaan innaga albaabka u furi karnay war inagu dad ha noqono oo aan iska qaadno waxan ina saaran damuurnimo iyo dulnimo ina saaranay midda kale dowladda Tugriga iyo dowladda Jabuuti midna ma iloobi karno Soomaaliya Soomaali midna ma iloobi karto wanaagi ay shareeyeen iyo sharafta ay sameeyeen xagga Ilaahay bay ka helayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Gane wuxuu u taagan yahay inuu ummada Soomaaliyeed dhibtay qabtaan isna uu la qabo Tugriguna kaba sii daranoo wanaagi arkayay